qaybta labaadn wxy ku bilaabanaysa yiij waxabad lagu dhufanay si u taga nolosii sanaad noloshii sanaad uxuu kasoo kacaya wiil xabsi ku jiro li qolkii inqaabta ah isla markaasna waardiyaa umaana si uu u geeyo qolkiis saxdaa inta wadada kusoo jirana waxaan ogaanaa wiilkaan inuu leya xabsi gudihiisa cado badan qolkiis mark maalin wuxu ogaanayaa fasixiis inuguhima afar maalin oo kliya mideed kale wuxuu sii ogaanayaa in la keenay maxabiis cusub kaasoo ah mid aad u waalan oona sycobadki sheekooyinkaas akristo markiiu soo galana yij waxaa kayaabanayso wiilkan inuu yahay wiilka nolosha hore unuga iskuulka ku dilaa wuxuna bilaabay in uu garaaco isla markaasna waa laga qabanayaa imana iftin wuxuuna galayaa madaxa yjna noloshan cusub wiilkau kudhex jir waxaawaa wiil feriyaana oo ciyaarta mmda aad ugu fiicnaay familkiisoo dhibaataysanaane darteeda wuxuu galayaa heshiis heshiiskaasna wuxuu ahay inuu dembi dusha daarto awukaatiisna wxuu sheegayaa inuu sdtoban sano jir saas darteed aysan dowlad ana xeraynin ay waxyar ku xukumayso asey abukaataan meesha ku heshiinayen nin ayaa kor kala socday ninkaasna wuxuu kuheylayay ltr islamakaasna yij wiilkau kudhex jir wo is soo dhiibayaa lakiin nasiib dar maalinta maxkamadda lasaaraa gaba dhibanaaya dawo dhimataba islamakaasna ij waxaa lagu xukumayaa laba sano abukaataan wuuu bilaaya xabsii inu asoo boqdalai wuxuuna sii arkaya xasuus kale xasuustaasoo ah wiilkan iskuulka dhigi jiray oo dhibloogahay marka xabsigiilaken inuu dadka uu sheekeeyey inuu yahay qof syobada oo dhimirka la yijn aintas marka ogaaday aad au qosla wuxuna bilaabayaa inuu dharbaxsheeyo wuxuuna ku leeyahay dadka maadan usheegay miya cunug yar oo maskiin inaa soo dishay markaasaa sheegana syobaad dadka qol kula jira markig arintaasna waxay bilaaba dhamaantood inay garaacaan suwixigana cunug dhibk badnaay dadka maxaabiista ayaa garaacay jna u ku faraxsanay iyadi lajoogo qolka lagu shaqeeyo yj qof ayaa wuxuu kusoo gamayaa birta sakiinta ah laakiin waa uula gafayaa baashan waxy ku dhecaysaa nin meesha joogay yiijna wxu layaabanaa qofkan soo weeraray isla markaasna wuxuu bilaabayaa ninka dhaawac soo gaari inuu waardiyash u dhiibo waardiyaashan meesha iskaaga tagaan siday ninkaas isbitaal ku geeyaan yiijna kliis aya meesha ku haraayo inta qol kula jirtan waxay leeyiin waxaana soo dira abukaatahaaga intuo dagaalka bilaabanna yiij wiil isku qol ahayan wuxuu bilaabayaa inuu cararo yiijna wuxuu biaabayaa maxaabiista inuu garaaco weliba asigu ku raaxaysanaayo maadaamu jirkaan ciyaaraha mmga ka qaybgali jiray iisi ayaba loo aheydba inuu garaaco toban iyo wax ka badan sida u garaacayana dhammaantood waa uu ka adkaanayaa isakaa waaarka wiilkiisuqolkanj oo birqol kusoo laabanayo jn wiilkan geesinimiis markuu ark wuxuu bilaaba inuula saaxiibo habeenki markii la gaaran jmusuqshu wuugu soogala wiilka iskuulledaha oo hub samaysaa wuuna bilaaba inuu garaaco asigoo dilisdhayna wuuisly absiglagu korhididisho wuuna kadorbia inuuka cabsiyo wuunkulyaawiilaakordil jirtislkaaaarant inta joogtonlasoo hadashaa wax waba dhe maru sheegaa wiilka iled i cabsaaisu aadiugudabt waaagaar maalintajlasi delaaintbin kaor wiilka isuuled dhi bana u bilaaba i siiyounakulya uso dhiibta wiilkan u cabsanaya yiijn marka banaank usoo baxo awkaatiis usugabo awkaatiisna wxuu bilaabayaa lacagtiinkuwrjylaakin wxu leeyahay aniga lacagta aanbahni hada kadib nolwanaagsan i subs rabaa islmarkaasna wuxuu imaanaya meesha nolosha hore oo lacagta dhigtay laagtiis ayu soo qaadanayaa meeshana doon ay kusoo qaadanaya intaasna qofa karkla socde qofkaasna dib aan ka ogaa doona gu dambeynt w imaanaa guri magaada banaankiisku yaal wna seexanaya inthurayn hoysmaanayso waaogsyniyo islamarka noloha a ku jiro wiilkaashoydiisa wna kaqabansignulmaa kadibwaaan arkana isigoo busteejada joogo lacagii oowatena labo ayuu kalqaybinay wuxuuna ku qarsanayaa busteejada haaf markii uu magaalada oo ku dhesh imaadana isigoo luuqa maraayo ayaa qaftooriya ku dhufanaayo qof kaasina waxaan ogaan inuu yahay kiiska gabadhow usaaranaa disha aabeheeda wuxuuna leeyahay odagaas jaanis ayaan kuuraadinayay adigna mudiir aaa lagu xukum xabsii markaa ka soo bixiysana waan ku dabo socday yijen wuxuu ku leeyahay mianigamaaasameynilamkamee wadajoogaan oda qof soo sodaraadkiis ayuu maqlaya wuuna bilaa mes iskaaga tago qofkaasn wuxu ahaa wiilkayij isu qolka ahnaaknwiilkaaweji kaleylasoo baxaya wuuuna bilaaba yij inu usheego maalintamaana o birt o wata inuusa asiga caawinn in dilo laakinakusoo gaari wa w kudilo awkata lacag badanayu siinaa jawuu kuleyannalaagabto laakiin ma aminnikawuna dilayaa yjn meeshaa ku dhimanaa noloshaaaaalmakaaaarn talefoonawdia usoo kacay mar kale qolka mugdiga aha naagteen waxay ku leedahay maaha qof alba ina aamintid adiga waxaynu diraysaa noloshiisa liaad nolosiisa laad muu kusoo kacaya cunug aad u yar oo lix bilood jiro isla markaasna wuxu bilaab in uu ooyo siogaad unuga waalidiintiisang hos markay imaatana qof wanaagsan aya muuqatay dadkana waa ay ka raaligelinaysa maadaama wiilkeed uu ku ooyey waxana bilabaysa inay baawurkeed ay soo saarto lakiin wejiga dhabta ayaa lasoo baxaysaaj iftiinka masan maanin sababto ah waa cunug aad u yar oo jiro bilooyin saasdarteedanoloiswa msa sameynibwadha mwilawakurgutr isla mar kasna wiilka aabis ayaa imaanaayo yii jen wuxuu isdhehayay maamad hadiii xunta aabaha ayaa fiican laakiin aabbaha asagna wuxuu la soo baxay wejiiska dhobta isla markasna uxuu bilaabaya cunto dhacd inu keeno oona wiilkiisidhaa ayaajbilaaba nu diido islamarkasna boolis ayaa albaabka soo garaacaya booliiska waxaa la soctan waxayna leedahay waxaana lasoo sheegay unigan inaad dhib ku haysaan islamarkabartnkusa unigrajirkiisa ayaa aabaa wuuu leyahay aniga xataa waaan ka shaqeeyaa hayad ilmaha xanaaniys wtus kaarkiisa saas darteed waay bilaaba ina ka tagaan marka kadib hoyad aad uanaq way bilaabaysaa wiilkiinadhul ku tuurto aayna kudilaysaa barkiin yijn arintaasaadagu xumaana marlad wuxuu kasoo kacayaa qolka mugdiga ahay waaana loo diraya noloshiisa todobaad nohiisa todobaadna markiiu imaado waadayaa meesha uu ku qarsaday lacagtii hore ee bostaejada ahayd nin asigu u qaada rabni lacagtiis ayuu kaa hormara na kasoo qaadanaya asigoo miraada joog oo isla hadlayaan waxaa kayaabinas bosteejada inuu ka arko siwiraantiis badan islama kasna iftiinka imaana madaxunka galaaya wuxuuna ogaanayaa noloshan adu ku jiro inuu yahay wiilkan model ila dugsigiisa sare aadaynufarxaya wuxuuna bilaabaa laagtiisa inuu soo qaato uxuuna imaanaya nolohaan hada gurigiisa gurigan aad ayuu u weynaayay wona jecleysanayaa islama kasna jonaalkaayu fiirna wuxuuna arkayaa wiilkii yaraay waalidiintiisa oo la xiray iyo arintii wiilka mmd ku fiicnaaylamakana asagoo guri iska joog waa so waa wuuna ku leeyahay xafld bdign im wnu imaanaya afld intuu jooga amar badanaaaa wn saqaamaya xafladinta sota waa imana w kaasoo la wareega hada shirkada ilamaka markii uu arko wiilkaan wuuuna kuleyahay dimaada waakan kaamdceau markil gaar wa arkana j wiilkan au kudhex jiro walaalkiis inuusoo kiinayo wuunakuleyahay aniga ammajwqoshasa marwkibaoa islama kaasna waxaa soo galaa maqaayadda jiiso yiijeen aad ayuu yaha wuxuuna soo xususanaa wakhtiyidi qurux badan ay soo wada qaateen siii markuad ay is baranaayeen markuoad is baranaayeenna jiiso warqadeed ayay ka daateen

sababto iyada ayaa hore waxay u tiri buug haddii an u qoraa sheekadeen aan qoraya buugintuu akrinayani wuxuu ka akhrinaya sheekadoodii wix soo dhex maray xataa maalinuu aada u masayray maalintaas ee saaxiibkeeda dwaankujecla an sidoo kale maktabad markgs bii wuu arkaya maktabad in la gada qalin adko inyro wuunauly qalinkan maalin waankuhdiidaoo mark meesaka tagta wubilaaba si qarsoodi igugado magaced ana ku dul qoraya laakiin qalinkaas waa u ka dhumay sababt maalintaroobkaa banaana lagu saaka dhumai maqayajoogwiilki maalintafigen maqayadimaanyo waaanlsotaagabalai wk iwalyaag uman mar kalga

rboolis meesha maraayaan islamarkaasna gabar maqaayadka sibs waxay leedahay gabar maqaayada kastamarke ayaa waddada shilku gashay asigana wuxuu bilaay inuu soo carr wuxunaumaleynaya jiiso inay tahay meesha markuu imaadana wuxuu arkaya dhulku igile wuxuuna bilaabay inuu aad u xanaaqo askartan a ecelinayen wuna murugeysanaa laakin wuxuu arkayaa jiiso oo wadada taagn dadkudhex jirto markaasna isdejinaya jiisna ges markii walbaxday waxay ku leedahay amaasantaa maadaama ii walwelshe waxayna kuledahay sidaadoo kale maalin ayaa noqday maalintaas waxad maalintu jaceelkeyga dhimanaya aad ayaanu murugooda maalintaa maa arknaaiyadoobooqanasoislamarkaasna w murugeysa

habeenkiina asigoo jiso maqaalid la joogo awbilaabasia waabaxaya wuxuuna leeyah aan kusii dhabeeyo wadada intay soo maraayena maskaxiisi waxaa kusoo dhacaya waqtiyadii hore ee waddadan isla mari jireen wuxuuna bilaabaya runti inuu u sheega wuxuuna leeyahay aniga waa yj wax walbo dhex marn u sheega xitaa wuxuu soo xasuusinaya maalin ay asxaabteedasi ku mujaajiloynayaan maadaam iada klfersaeysay oona asiga waktigas kabaliyeeri aha waxayna leedahay si kasto waxaa kaweyn wax walbo xiriirka naga dhexee labadeena idn wakasta markiigad aada murugoonaysaa intay kafal celinnna gaari ayaa labadooda ku dhacaayo jno adhimansaalakijwaa u noolaa islamarkaasnadaraakajisarkdarolka wuxuu ahay tay wuuna la soo baxayaa letr waxaan ogaaneynaa intal soo maray j qofka dilaa maatodha inuyahay qofkan oona wata letrka isla markaasnabawrk waa kasoo degat mark medadka arkan caarya t marinlajwbi indamystiro j wu kasoo kaca qolkabugdii mar kale wliba igo xanaaqsan wu biy inu soo cararo wuxuunagadafaya naagta biskoolada yadna kudhufanaya biskooladaas in kudhacdo orto ma xaqiiji karno sababtarsad tabtayhaad muduata qeybt kue tahay fininkan asiga dhan waxaa laga soo bandhigay afar qayb baarti tu ayuu leeyahay bartu iisan sanatkan gudisa ay soo baxaysaa laba qayb hore aan nugso sameeyey laba qaybna waa ku waanaa inta hartana weli ma aysan soo bixin laakiin markay soo baxaan ayaan nala soo wadaagi doonaa inshaa allah haddii aa intaanala soo gaartay laagta iyo sheerta iyo commantigaba iyo sabskribka adiga ayaan kuu daanay